atooshow go'aanka ka soo baxay ee wuxuu ku salaysnaa laba qodob oo kaliya. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la ilaaliyo midnimada gudaha ee dadka reer SSC. Mid kalena wuxuu ahaa in la xaqiijiyo go'aankii 6 February ka soo baxay laascaanood ee dadkani ay ku go'aansadeen inay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin oo gaar ah. labada qodob ku salaysan. Marka idinka isu daneeyay cid kale hadarto anaga naga liidato oo u baahnayd inaan u daneyno maba noo muuqaninba mana jiri kartaba. Cabdiqaadir, ma fiiriseen wixii heshiiska lagu ahaa Puntland ee 22 sano lagu wada joogay ee dastuurka ku qornaa dhanka wax ma ka egteen iyo sidii Puntland ay ku soo dhisantay laguna wada joogay? Hatoosho, waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan weeyaan. wax fara badan oo su-aashan ay ka mid tahay baa madaxayga ku jiray markii go'aanka la gaaray. Puntland aan kugu noqdo 1998 baa la dhisay. Dadka deegaanada SSC ka soo jeeda dhismihii Puntland keliya qayb kama ahayn, Hormuud bay ka ahaayeen. Ilaa iyo haddeerto oo Puntland ay marayso rubuc qarni, dadkani waxay ahaayeen qayb ka tirsan Puntland. Way jirtaa gacan ku haynta deegaanada qaarkood in Puntland muddo 12 sano uu ay gacantooda ka sii maqnayd. Taasi macnaheedu ma aha in ka mid ahaanshihii iyo heshiiskii lagu ahaa Puntland dalkii in qaybi gacantooda ay ka baxday ma way qabin heshiiskaasi. Annaguna haddana markii aanu go'aanka gaaraynay qayb ka mid a madaxayaga waxaanu gelinay dadkii aada wax wadaalhaydeen see iminka wax wadaalhaanshihiisi ku dambayn doona. Waa dhegaystay istimada baaqoodii, aniguna waan ka hadlay. Waxaan u madlannahay annaga iyo dadkii aanu ehelka lahayn ee aanu maamulka wadalahayn Puntland inaan isu nimaadno oo ka wada hadallo. Laba maamul sidaa lagu ahaan karayaa, maxaa ka dhexayn karaya, maxaa la kala guran karaya? Arrinkaa waa noo madlan yahay. Madaxweyne, go'aanadan muddo kooban ay qaateen 48 saacadood inaad wax walba ka halmarsiisaan, soo uma baahneen in ugu yaraan maalmo la qaato, la lafaguro, dhinac walba laga eego, 25 sano maamul soo dhisnaa, dastuur ku qornaa, inaad 48 saacadood tiraahdaan maya wixii hore iyo beej cusub? Atooshow, qadiyada lafagurkeedu 8 saacadood uu ka badan yahay. Dabcan waxaa la dhihi karayaa ilaa 6 February markii shirkii loo fadhiyey isimada, qodobkan waa taagnaa, waa laga hadlayay, waana la isweydiinayay. Laakiin shirkan haddeerta u dambeeyay go'aan ka soo baxay baa 2 maalmood soconayay. Shirkan iyo go'aankanna waxay xidhiidh la lahaayeen oo ay daba joogeen go'aankii 6 February ee maamulka lagu dhisay iyo arrimo fara badan hore u dhacay daba joogeen. Mid horta garowshiya waa in aan waxaan isleeyahay garowshiya aan ku leenahay xaalad weli colaadeed oo deganaansho la-aan ah oo amni darra oo runtii culaysyo fara badan deegaan ka jiraan baa dhulka lagaga sugan yahay. Marka haddii mararka qaar loo arko waxyaabaha qaar in si dhaqsa loo go'aan qaato xaalada lagu jira keenaysa, laakiin way jirtay su-aasha tani ilaa 6 February ka hor intii shirka loo fadhiyey. Arrinkan doodiisi waa taagan, waa laga arrinsanayay. Hadda waxaad go'aamiseen baarlamaanka la dhisi doono inaadan qayb ka ahayn. Puntland wax badan baa isugu keen jiray, ciidankaad ka mid aheedeen, shaqaale dowlad baad laheedeen, wasiiraad laheedeen, kuwa xaalkooda muxuu noqonayaa? Baarlamaanka iyo golayaasha in cid ku matashaa ayan jirin baa ku caddaa go'aankii shalay soo baxay sima soo saareen. Dadka shaqaale iyo ciidan iyo ciidamada Puntland badankooda daran inay la joogaan dhulkan wax ka difaacay halkii bay nagula jiraan. Ciidamada deegaanka ahna waxa laga yaabaa inay joogaan gobollada Puntland oo iyaguna ay hawlo amni ka hayaan oo goobo fara badan bay ku sugan yihiin. Waxa go'aanka laga gaaray ma aha ciidamada iyo shaqaalaha iyo iskaashiga dadka dhexmari karay, ee waxa go'aan laga gaaray golayaasha dastuuriga inay ka mid noqdaan iyadoo meesha maamulka jiro. Go'aankan aad buu u qaraara. Inkastoo ay jiraan odayaal dhaqan oo xagga Puntland oo soo dhaweeyey, laakiin haddana siyaasiyiintii war lagama hayo. Ma laga yaabaa cilaaqaadkii labada dhinac, ciidan baa Puntland halkan ka joogay oo ilaa furimaha silinta jooga, inuu dhaawaco oo si un wax isu bedelaan? Atoo, go'aanku waa qaraar
waruntaa go'aan go'aan qaar weeyaan een laakiin mararka qaar si aad wax macaan u hesho inaad wax qaar dhamiso ku khasbanta een shalayto baaqiyada aan jeedinaynay waxa dhextaal u aha sababta maamulkan loo dhisay maamul jacayl iyo xukun jacayl ma ee waxa weeyaan deegaanka kan sida kale waxa ay kareeba waxa ay tahay in dadkan loo sameeyo maamul iyo ay leeyihiin ka dhaxay een marka saameynta uu ku yeelan karayo walaalaha iyo gobolada Puntland jooga waa kala duwanaan kareysa laakiin midan dib ku celiyo markii go'aankii 6 Febraayo soo baxay dhaqan iyo qaybaha bulshada iyo siyaasiyiin iyo xukuumadba waa la soo dhaweeyay go'aankaasi 6 Febraayo marka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo bulshada iyo labanti Puntland waa u muuqanaysay 6 Febraayo waxa ka dhalan karay wax ka ratim karay ha sax way ku ficnayd in go'aanka intaan la gaarin ka hor intii u dhaxay 6 February iyo 23 December intii u dhaxaysay in la wada fariisto oo wax la isloo gahay la soo saaro way ku ficnayd laakiin 6 February dagaal bilaabmay wada socotaa ila hadal ma soconaya marka duruufaha colaadada tan ku sheegay baa koos kareeyay in go'aamo een tashiga la balaarin lahaa mararka qaar ay suuroobin laakiin anigu ilaahay hadda intan ka warqabo siyaasiyinta dhaqanka qaybaha bulshada mikrofoon la dhaxmarayay go'aankan go'aan ay leeyihiin oo la soo saaray arkaan weyn soo dhaweeyeen siyaasiyintu waa hadlayaan public qaarba oo hadlay qaarba xidid soo sameeyay marka go'aanku anaga roon ugu qaadiyo ku qaadiyo laakiin anagu waxaan moodnay dadan ku jirto walaalahayn waxay nala dareemayaan in saas dadan ku jirto hadii talo gooni lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo doorashada 14 bari ka dhiman qodob weyn oo dastuuriyana meesha ka baxaya waqtina ma jiro oo 17 ama lagu buuxin lahaa ama odayaashii Puntland dhistay ay dib u eegaan qodobkaas dastuuriga ah maxaad kula talin lahayd reer Puntland Cabdiqaadir ahaan horta reer Puntland waa aragnimo iyo siyaasad iyo khibrad intaba Cabdiqaadir way kaga horeeyaanay reer Puntland haddeerto talooyin la curiyo way soo dhaafeen maamul dowladda oo jiray oo ruux qarni jiray weeyaan dastuur leh golayaal leh xeerar leh wax fara badan dhisan yihiin weeyaan anigu waxaan isleeyahay golayaashaas dhisan ee dastuuriga ah iyo dastuurkooda u qoran haddeerto xal baa laga dhexeli karayaa baarlamaanka weli waqtigiisa kama dhammaanin wuu fadhiisan karayaa odayaasha dhaqanka ee Puntland dastuuri weeyaano inay marjac yihiin baa ku qoran marka xal fara badan xulul fara badan baa la heli karayaa oo dastuurkan waafaqsan oo aan ka horreyn maxay sameyn karaan baarlamaanka intay degdeg isugu yimaadaan may go'aan cusub gaari karaan ha baarlamaanka fariisan karayaa ilaa 21 December bay waqti haystaan wax weyn bay qaban karaan bedeli karaan waqti fiican baa ku jira haddii ay ku soo beegmin dastuur baarlamaanka waqti ka dhamaaday bay xaaladu ka adkaan lahayd sidatan Cabdiqaadir Puntland intii dagaalku socday way idin taageertay oo ciidankeeda ilaa hadda furimuhu joogaa dhaqaale ahaanna waxaa jira warar sheegaya in la idin kabayay ma ka maarantaan maanta Puntland taageero aad malaysan kareen bay halkan u geysatay wulina waa kaga jirtaa laban marmo waa meeshaan ka leeyahay reer Puntland wax garad iyo shacabba iyo siyaasiba hore waa nala qaateen iminkana way nala fahmi karayaan qodobkan waa qodob laga maarmaan